madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isagoo ka jawaabaya baaqu maanta u soo diray xildhibaan Cabdikariin Axmed Nyoogo oo ka mid ahaa xubnihii golaha deegaanka dhowaan ku guuleystay doorashadii dalka ka dhacday. Waxa uu go'doonayay kulan gaar ah la qaatay mudanaha iyo tiro xubno gola deegaanka caasimadda cusub oo uu hoggaaminayo. Madaxweynaha oo tixgelinaya codsiga mudanaha ugu codka badan tartamayaasha golaha deegaanka ee dalka ka dhacay ayaa la xiriiray in la dhageysto codka shacabka caasimadda magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si gaar ah ula kulmay Cabdikariin Axmed Nyoogo iyo xubno golaha deegaanka kana soo jeeda asxaabta mucaaradka Soomaaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu kulankan qabtay ayaa ugu horreyn sharaxay ujeedada uu aqbalay baaqi maanta loo jeediyay. Waxaana hoostu ka xariiqay inuu garab taagan yahay aqlabiyadda codka shacabka, islamarkaasina waxa uu ballan qaaday inuu garab istaagi doono xildhibaan Cabdikariin Axmed Nyoogo. Doonayaa arrinta oo xaqii codbixiyaashina doortay la hortaagan yahay in cadaalad ahaan uu soo dhex galo. Marka anoo taa ka jawaabaya isla saacaddiiba waan raadiyay inaan helo oon ku idhaahdo diyaar baan ahay ina kale. Mar haddaad baaq dee hawada isomarsana anugu idin soo marinaay baaq hawada ee ii kale anugu tiwaatr idin soo marin maayo miiran idin soo marin maayo ii kaalay aan ku qeyb hadalleh. Arrintaasi ku timid marka koowaad aada iyo aad ayaan idiin soo dhoweynaya, waxaan idinku hambalyeynayaa isaga iyo raggii la kaambangaray ama la socdaba guushaa weynaa gaadheen. Waxaa kaloon hambalyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliland meelay joogaanba da' kasta, erool iyo caruur, sheekh iyo shariif, miyi iyo magaalo, rag iyo dumar, qurba joog, sida wanaagsan ee niyad samaanta aynu doorashadii u galnay. Dadku markii niyad samaadaan ee calooshoodii si fayowdahay waxooda qabsanaan ilaahayna uu gargaaraa, ilaahayna uu nagu gargaarayo. Waa doorashadii gaari shil galay oo dad ku dhinteen mooyaane aan wax dhibaatay ka dhicin. Taasina awood aanu leenahay maaha, ilaahay baa inagu gargaaran uga mahadnaqaynaa. Innaguna caloosaan baynu ku dadaalay, nabadu way noogu dhammaatay, wanaagna way noogu dhammaatay, ummaduna way noogu majaartay. Taa aynu ilaahay saa nagu siiyey waxaanu ku dadaalnaa inaanay gelin wax shaasheeya doorashadeennii. Doorashooyin ka dambeeya golayaasha iyo mayradeelana inay ku dhammaadaan si turxaan la'aana oo wixii yimaadaba la qaboojiyo. Waxaan aad uga xumahay inaanu ku dadaalnay in hablaas doorashada qayb ka helaan. Annagu xukumad ahaan kootayn loo sameeya soo jeedin. Golaha sharcidiyo dejintaa nagu diiday, baarlamaanka nagu soo diiday. Waxaan u hawlgalay waxa wixii carqalad ku noqon kara hablaha dhalinyarada doorashada inaanu ka dhaafno. Dhammaan dhaqaale lagu waajibiyey inuu qofku doorashada ku galo waa ka dhaafno hablaha. Haddana nasiib darro wixii waxba kama naas cadaan oo hablihii lama dooranin labista xorriga doorta. Imaatikeenna maanta waxaanu idin ballan qaadaynaa xaqa aaleedihiin iyo doorashada ka cabateen wax allee wixii xaqdariya xadgudubo inaanu kala hawlgalno in xaqa iyo lagu soo celiyo waddadii sax ahayd. Waddo kasta oo la maranayo in loo maro waddo sharciya. Baaqiini jawaabtiisa waxa weeye waanu idin garab taagannahay wixii xuquuqa ee doorashada ku leedihiin, ee codbixintaa ku leedihiin, ee miisaankaa siyaasadaha ku leedihiin inaanu u diyaar nahay inaanu idinla hawlgalno. Si geesta kale mudane xildhibaan Cabdikariin Axmed Nyoogo u sharaxan maayarnimada caasimada magaalada Hargeysa ayaa dhankiisa madaxweynaha si weyn uga mahad celiyay sida milgaha iyo degdegsiimada leh uga soo jawaabay baaqi oo saacado ka hor u diray. Waxaanu tilmaamay in wanaagaas iyo halkaabnimadaasi uu muujiyey ay mare ka tahay sida uu dhagaysanayo baaqa shacabkiisa. Kulankan madaxweynaha waxaa ku wehelanaya qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Madaxweyne, marka hore aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaanan kaaga mahadnaqayaa sida milgaha leh, sharafta leh, karaamada leh, ee degdega ah. Saaka ayuun baa ahayd markii aanu shirki jaraa'id aan qabtay. Shirki jaraa'idna wuxuu daaraa uun waan ogahay wax walba inay sharci maraan waan qadarinayaa. Waana sheegay shirkigii jaraa'id waxayse ahayd baaq codsiya in la ixtiraamo codka shacabka inta badan oo aniga ii codaysay, sidoo kalena baaq walaalnimo waxaan u diray mudanayaasha golaha deegaanka ee layla doortay
oo aan marka iyagana si karaamo iyo sharaf leh uga codsaday inay iyaguna ixtiraamaan dadka inta badan qofka ay u codeeyeen in maanta la garab istaago. Madaxweyne, waa kuu sharaf, xukuumaddaadana waa u wanaag in baaqii naga yimi aad markiiba nooga soo jawaabto oo aad noo yeedho. Waa sababta aad u tahay madaxweynaha qaranka, waa sababta aad u tahay odayga Somaliland. Intaana waan kaa filayey, waan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa walaaladeeda kale ee xildhibaanada ah ee layla doortay, ee iyaguna wanaagun la jecel Somaliland, ee wanaagga la jecel Hargeysa. Marka madaxweyne, anigoo ku hadlaya magacii xildhibaanadiina la doortay dhammaantood, xisb walba ha ka sharxnaadaan, xisb walba ha ka soo baxaan, aad iyo aad baan madaxweyne kugu mahadnaqaynaa. Waa ka mahad celinaynaa inaad markaa naaqbashay shacabka Somaliland, weliba gaar ahaan shacabka reer Hargeysa ee codeeyey, ee naga filaya inaanu u shaqayno oo aanu u dhisno Hargeysa cusub. Iyagana waxa uu khayra u wanaaga in Ilaahay siiyo madaxweyne ixtiraamaya oo dhageysanaya oo baaqooda. Anigu aan afkooda dee ku hadlayn lahaa, intii badnayd baa ii codaysay arrintaha lasoo dhex galo, markiiba ka soo jawaabay iyaduna. Markaa waa sharaf weeye. Marka dadkiina doortayna sidaa ha u ogaadaan, insha allahu tacaala madaxweynena inta hadhay waanu insha allahu tacaala kula fadhiisan, waanu kula dhammayn. Waa ogol lahay sharciga inay marto, waa ogol lahay inay fadhiyo badan marto, waa ogol lahay in maaragtay la wada hadlo. Waxaanan rajaynayaa un insha allahu tacaala in dadkeena wanaagsan ee doorashada wanaagsan ay u dhacday, ee midoobay, ee markii ugu horreysay taariikhda hal qof uga wada codeeyey koono kasta oo magaalada ah, iyagoo iska ilaawaya qabiilka iyo xaafadahaba, in markaa insha allahu tacaala waxay raalli ku yihiin oo wanaagsani golaha deegaanka cusub dhexdooda ka soo baxo, shaqo wanaagsan la wada qabto iyadoo la midaysan yahay. Hargeysadeenu jecel lahayna markaa aynu dhisano, waayo caasimadii weeye, magaaladii qaranka weeye, magaaladii la wada lahaa weeye. Hawl weyn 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 baa halkan taal. 17-ka xildhibaan la doortayna xil weyn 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 baa saaran. Qofka mas-uuliyadda qaadayaana wuxuu u baahan yahay inuu isku wado dadka reer Soomaaliland oo dhan. Waxaa la rabaa dadka reer Hargeysa in la isku wado. Qofka mas-uuliyadda qaadaya markaa uma baahna inuu dhinac u janjeero, inuu maaragtay xisbi gaara ku abtirsado. Waanu karaameyna xisbiyada aanu kasoo baxnay, waanu ka mid nahay. Laakiin haddii dee kuraasta aanu u socono aanu helo, ummadda oo dhan baanu u shaqaynaynaa. Qaaraan xisbiyo ku jirin baa jira, qaar xisbiyo ku jiraa jira. Marka ummadana sidaa wanaagsan ee khayr kale baanu u shaqaynaynaa. Madaxweyne, marka halka ugu dambeysa waa kuu mahadnaqay. Geesta kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo geestiisa ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay: cid walbana inay xaqeeda hesho. Haddii kelmadda waan idin xasuusinaya, haddii cid walba ay xaqeeda weydo ama cid walba xaqeeda la siin weyaayo, wanaagina dhex ooli maayo. Marka waxay noo baahannahay waa tartan siyaasi ah, waa tartan doorasho. Waxay noo baahannahay tartankaas doorasho inaynu taxamulkiisii yeelano in ay cid waliba ay hawsheeda samayso. Loolanka siyaasigihi waa meeshiisa, tartanada siyaasigihi waa meesheeda. Wax waliba waxay u baahan tahay inay hufnaadaan. Kulanka madaxweynaha waxaa ku helinayay qaar ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland, xubna ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee la doortay, qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee dhowaan caasimadda loo doortay, iyo hal door kale. Kulanka madaxweynaha uu la qaatay xildhibaan Cabdikariin Axmed Mogo iyo soo kale qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ka soo baxay waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu jiro loolan adagoo ka taagan xilka maayirnimo magaalada Hargeysa. Xamse Talxa, wararka telefishinka madaxa banaan ee Star. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliye. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa
account kaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobile kaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G. Ku isticmaal SIM card kaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteenu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.